barnaamijka kadiska s b c ayaa si habsami leh uga socda xarunta warbaahinta soomaalida ee s b c iyadoo uu galay habeenkii 12-aad ee barnaamijkani. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay mid si toosa ay uga qayb qaadanayaan qaybaha bulshada, waxaana ay ka jawaabayaan 4 su'aalood oo ay helayaan lacag gaaraysa $50, iyadoo sidoo kalena ay jiraan in dadka danaynaya su'aalaha qaybtood inay ka jawaabaan ay isaga hari karaan, kuwaas oo iyagana ay helayaan abaalmarin lacageed. Haddaba gudoomiyaha guddiga kadiska s b c Abshir Cadami ayaa waxa uu sharaxayaa habeenkan 12-aad sida uu u socday tartanka iyo weliba qaababka ay bulshadu uga jawaabayeen su'aalaha markaasi caawa ay helayeen. Caawa oo Ramadaan 26 yahay, kadiskuna habeenkiisii 12-aad yahay. Waxaa tartanka ka soo qayb galay lixda tartame, shan ka mida boosaaso ayay joogeen, hal tartamena magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayuu joogay. labadii tartame ugu horreeyay ayaa su'aasha 4-aad gaaray, labadii tartame xigeena su'aasha 3-aad ayay gaareen, labada tartame ugu dambeeyayna su'aashii ugu horreysay ayay waxa weeye xareer mareen. Caawa laba tartame oo kaliya ayaa abaalmarin ku guuleystay. Tartamaha koowaad iyo tartamaha labaad ee khadka soo galay, tartamaha koowaad Zeynab Cabduqaadir Maxamuud oo su'aashii 4-aad xareer martay ama ku simbirirxatay, halkaas sida sharcigu yahayna labadii su'aalood 1 iyo 2 iyo 1 iyo 2 iyo 3 ayay abaalmarintooda helaysaa, halka tartamaha labaad Axmed Aadan Maxamed asaguna sidoo kale su'aashii 4-aad uu hareer maray ama khalday, sida sharcigu yahayna 3-diisii su'aaloodo hore ayuu abaalmarintooda helayaa. Labadaa tartame min $30 ayay mutaysteen. Labada tartame xigay ee su'aasha 3-aad khalday sida sharcigu yahay waxa weeye su'aalihii hore xataa abaalmarintoodii ayay seegayaan. Sidaa darteed caawa labadaa tartame ayaa ku guuleystay 6-dii tartame. Waa u hambalyeynaynaa dadka aan waxba weli ku guuleysanna waxaa u rajeynaynaa insha allahu tacaala inta ramadaan ka dhiman in badan oo ka mid ah inay abaalmarino ku guuleystaan. Ugu dambeyntii kadiska s b c ayaa socda sanadkii 15-aad, iyadoo sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore, kaasoo bulshadu si toos ah ay uga wada qayb qaadanayaan tartanka kadiska s b c. Maxamed Cali Imaan, warbaahinta s b c, Boosaaso. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.